halkani aan ku sugnahay waa bartamaha suuq weyn ee xarada qaxootiga dhagaxley waana halka uu dab ka kacay abaaro shantii habeenimo ee aan haatan ku sugnahay dabkani ayaa qasaar hantii aad geystay kadib markii lagu qiyaasay tirada inta ay tahay ilaa 300 kun oo dollar dabkani ayaa qasaar hantii aad geystay balse aan geysan qasaar nafeed hadaba mar aan u kuura galnay xaaladda dhabta ee ka jirto xarada qaxootiga dhagaxley gaar ahaan bartamaha suuq weyn ee xarada qaxootiga dhagaxley ayaan bartii ayaan soo gaarnay waxaanna halkaasii kula kulmay dadyow kala duwan oo isla markaasi qayb ka ahaayeen demista dabka dabka intuu socday waxaa meesha soo gaaray laamaha ammaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee xarada qaxootiga dhagaxley iyo sidoo kale shacabka xarada qaxootiga dhagaxley waxaa saacada kadib soo gaaray dabdamiskii loogu talagalay in uu dabka damiyo dabkii weli wuu socdaa maadaama dabdamiskii hal booyd kale ay tahay hal booyidna aysan ku filneen sida ay sheegeen bulshubeynta waxaa halkaasi faahfaahin naga siiyeen qaar ka mid ah shacabka kasoo qayb galay demista dabka hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan waxaan joognaa xerada dhagaxley waana taxadarkan waa 8 saac iyo dhowr habeenimo saan aragtinba dabba kacay magaalada reer dhabba ka gubatay alxamdulilah waa nasiibo wax walba waa kadhaxale saan u joognay baaaga soo baxay dabki baa kacay amikii waxaan bilaabay inaan kala orano dabkii aan damino maasha allah waxaan qaban karna waan qabanay hanti badan baa gubatay waxaa lagu khasaaray meesha waa u jeeday tukaamooyin badan baa gubtay alxamdulilah hay-adda red cross baa na caawisay dadamis baa noo soo dirtay wallaahi tabartan baa isticmaalaynay qaarna carray ku daminaayeen qaarna biyo isticmaalaayeen kuwood guryihii bay dumiyeen oo meesha dabku kasoo socday bay sii tukaamada kalu qabsanin bay sii dumiyeen qaarna raashinkii iyo bagaashkii dadkii ka khasaaraay bay bixiyeen alxamdulilah waxna waa gubteen waxna waa lala baxay waan ceemanaa haddii loo fiiriyo sidii horeta aan usoo marnay qaxootiga dababkii naga horreeyay camal maasha allah hadda sidii wallaahi daa habeenimaa la joogaa ma la caddayn karo kulli lagama marno meel hadday gubatay wax la-aan ma jirayso alxamdulilah askartana way nala joogeen intayn ilaalin karen waan ilaaliyeen maasha allah waan ceemanaa waxaa khasaarada yar ilaah noogu talgalay la soo gaarsiiyo ma ogyihin waxaan la qabsaday dab masiiba daran baan qabsaday maxdinle waa la soo gurmaday waa la dadaalay hadda uu hoogan yahay dadku ma saamaynin magaalada oo dhan laakiin guryo badan baa gubtay alxamdulilah ilaahay waa maanta iska leh ilaahay baana badbaadiyey inta badbaaday inta gubatayna allah u qadiray dadkuna way dadaaleen sida hay-adda red cross booliska dadku dhammaan duinaha shacabka waa la dadaalay marka alxamdulilaahi haddana waa dabkii uu sii damayaa laakiin waxaa la yaab leh oo aan la yaabannahay saddexdii sanaba dabkan mar buu dhacaa kulley waa qadir alleh laakiin waxaa soo celcelinaya oo saddexdii sanaba dadku markay dadaalaan oo juhdi sameeyaan dabku uu dhacahayo oo siba weliba habeenkii uu qarxayo oo weliba bil rabadaan ay ku soo aado san yaan la yaabannahay saddexdii sanaba dabku mar ku dhaca mar wuxuu ka dhacaa ifo mar wuxuu ka dhacaa dhagaxley mar wuxuu ka dhacaa xagar dheere ilaahay mahadii bulshada qaybeeda kala duwan baa soo gurmatay dabkiina waa loo soo gurmaday waa la demiyey hay-adda reer cross baa kabacdi imaatay dabka xooggiisa nalala qayb qaadatay loola demisay bulshada waxyaalaha isticmaalaysa ku duminsay waxaa ka mid a qof walba uu gacaltiisa isticmaalay oo carada ku duminayay halka qaar ay biyo ku duminayeen looma kala hadhin dabkan caawa alxamdulilah bulshadana waxaan ugu baaqayaa dhammaanteed sida caawa laisku caawiyey mar walba in laisku caawiyo markii lais caawiyo buu ilaahayna caawinayaa hadda caawa dabkan wax bulshada u kala haray male dhallinyarada dhammaanteed haweenka odayaasha wax walba way ku soo wada qayb qaateen alxamdulilah haddabkii waa la demiyey
ولينا فرق ما قلنا وحلو بعيا إن ده كان وحلو بدالي وعطيا وما رضيا وقام كارا وترد وحدينا كيف لا يسني وحكن وبشرة قيادة ما قلنا حلا وما سنتي ورياش الناس لا يقعد قاعد نسين إن ده بشرة عود من نسين بعت لكم بعدي أنا كل ما سنتي السلام عليكم ورحمة الله أحمد sidoo kale mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan xarada qaxootiga dhagaxley ayaa baaq u diray cid la cid ka dambeysay inay soo qaanay guwaan ودمبنتي وحال كاسي كهدلي قدوميها قود حردة قفرتي قد يحلي حبيب مرسل عبد الرحمن وعد عرض وعد عرض كشاكين كرماء يحلي ما يقول إنسا شان ساعة يقرطة بطب العدي لها ساعة موسع لها قرمت في عقاها إلا لما جلتو لك يقيق لك هذا سوف تعدف على يرى فرق من الرئي يحلي وعقاب كخاطر الدمية إلا إساعة تعدف موسيس على كار كراسيون يسير عليه رد بطبب نوسع لها الدمية وعلقوا يدلقوا عندوا عقاب كتمر عقاب ولا يرى dabkani ayaa ku soo aadiya xilli gabagaba ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan hasi yeeshee ma aan markii ugu horeysay ee xarada qaxootiga dhagax leh dab aad u xoogan uu ka kaco sidoo kale dabka markuu u booqday ayaan subaxii magaalada ayaan goobtii aan booqnay ayaan waxaan halkaas ku arkaynay dadyo aad u kala duugan kuwaas oo ka muuqato murugo kala duugan Xasan Umar Xasan Kaafi telefishanka caalamiga ee Badaas xariyaha qaxootiga dhagax